walaalayaal, waxaynu soo gaadhnay maalinkii ugu dambeysay iyo dariskii ugu dambeeyey oo aynu qaadan doono insha allahu tacaala daqiiqadahan kooban. Culimaduna runtii ilaahay ha ka abaaliye, meelo badan bay nagala hadleen. Ujeeddaduna waxay ahayd in ummaddan la wacdiyeeyo ama ummaddan naga daawan doonta warbaahinta kala duwan in noloshooda ay wax ka bedelaan, ka horna iyagu ay ku dhaqmaan kelimaadka ay sheegayaan. Waxaan anigu jecelahay inaan anigu ka warramo mowduuca alhima alcaaliya, qofka muslimkii inuu hansara yeesho iyo hiigsi fog iyo himilo qoto dheer oo meel fog wax ka arkayo adduunya akhraba. Qofkii haddii aanu hadaf iyo ujeeddo yeelan noloshan adduunyo iyo gool iyo wax uu dhalinayo iyo meel uu higsanayaa, waxa uu noqonayaa qof aan qiimo lahayn, waqtigiisiina ku dhammeeyey bila faa'iido. Waxa ay dadkeennii saalixiinta ahaa hore odhan jireen, himmataka faxfadha, hankaaga sare iyo inaad meel sare oo fog higsato arrinkaa ogow. Haddii hankaagu sarreeyo oo meel sare aad ka fakarayso oo aad meel fog higsanayso, waxaad tahay qof halkii ugu muhiimsanayd ee noloshiisa haya arrimihiisoo dhanna ay u fududaan doonaan. Qofka himmadiisu ay u hagaagto ee ka run sheegaana waxa u hagaaga bay odhan jireen wax alla wixii ka dambeeya arrinkaa. Walaalayaal, diinta Islaamku dadka waxa ay ku rabaysaa qofku inuu meel fog wax ka arko oo uu si himiladiisu inay meel fog u higsanayo oo yadiiladiisu ay fog tahay ayay runtii diinta Islaamku ku rabaysaa. Walidaalika qur-aanka kariimka ana waa inoo sheegay, axaadiista nebigana iyo qisooyinka runtii aynu ka warrami doonaana way inoo caddayn doonaan. ilaahay waxa uu yidhi qur-aankiisa kariimka ah, fastabiqu lkhayraat, khayraatka waa loo tartamaa, wixii wanaagsan waa loo tartamaa, waa loo kala dheereeya, layskama fadhiyo. Qofka u dheereynaya waayo waa qof hansara leh. waxa qur-aanka kariimka inoo sheegay labada arrimood ee ugu muhiimsan ee aakhira la helo, oo ah in dembigii kaa dhacay lagaa dhaafo, jannana lagugu arsaaqo. waxaa lagu helaa maxay? Baratan iyo tartan iyo dadaal baa lagu helaa. ilaahay wuxuu yidhi saabiquu ilaa magfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, dembi dhaaf iyo janno waa loo tartamaa. yacnii wixii dembigaaga lagu dhaafiyey iyo sababtii aad janno ku geli lahayd. waxaa ilaahay yidhi fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, intii jannadii iyo khayrkii laga soo warramay ayaa la yidhi jannadii waa taayo wanaageediye, cidda tartamaysa haw tartanto. anugu waan soomayaa iyo qur-aan baan akhrisanayaa iyo sadaqaan bixinayaa, ee maxaan jidaa adigu soon oo cibaadayso oo qur-aanka akhriso oo khayrka samee, aniguna halkaasaan iska fadhiyayaa? Maya maya, saa maaha diintu, waa la kala dheereeyaa. marka waxaan jecelahay walaalayaal inaan aniguna tusaalayaal idiin soo qaato ka mid a tusaalayaasha diintu inoo sheegtay iyo axaadiis inaan idiin soo qaato, sidoo kale aayaadkana si guud sida aynu u sheegnay aayadaha inagu soo beegma aynu iyagana runtii waaqaca ku tusna arrimaha. waxaan jecelahay inaad qisooyinkan ila dhegaysataan. xadiis oo saxiixa oo nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam ka soo arooray, abi muuse alashcari ayaa qisadan warinaya, ayaa waxa uu yidhi xadiidkaa isaga ah, nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu u yimid nin reer miyiga. ninkii reer miyiga ahaa marti buu u noqday nebiga uu maamuusay oo uu soo dhoweeyey oo uu sharfay. dabeedna markuu nebigii maamuusay ee uu karaameeyey, nebigu dabeecad buu lahaa, cidda sharafta ee soo dhoweysa nebigu muu ilaabi jirin, isaguna uu abaalkaa uu celin jiray. markuu nebigu ka mabsuuday ayuu ku yidhi itina, adiguna marna soo gaadh oo noo kaalay. deedna ninkii ayaa nebi maxamed maalin dambe u yimid. markuu nebiga u yimid ayuu nebigu ku yidhi sal xaajataka, war bal maanta maxaad u baahan tahay, bal wax qabso, maxaan kuu qabannaa? ninku reer miyii buu ahaa, bal nebi maxamedoo ku yidhi maanta maxaad u baahan tahay?
maxaad oran lahayd adigu? Bal Nebi Maxamed uu ku yidhi, bal maanta wax qabso, maxaynu talow kaga jawaabi lahayn? Dabeecadda bini'aadamku way kala duwantahay, innaguna waxaa laga yaabaa inaan meelo yaro isaga ka eegi lahayn. Gurigii baa iga yara xun iyo guriga kiradii baa laygu leeyahay, tacliintii iyo meelo yaro basiida ayaa bani aadamku ka fakaraa. Ninka reer miyigiina la mid un buu ahaa. Deedna wuxuu yidhi, waxaan doonayaa Nebi Maxamed buu hadda codsigaa weydiisanayaa. Deedna nebiga waxa uu ku yidhi, waxaan doonayaa naaqatu narkabuha wa acnuzun yaxlibuha ahlii, hal aanu korno oo gaadiid noqoto. Inagu had iyo jeer awrtaynu had iyo jeer gaadiid ka dhigannaa, laakiin berigaa hore waa la isticmaali jiray labadaba, naaqatu narkabuha, hal aanu gaadiid ka dhiganno, iyo xan yaroo kooban oo riya ah oo aanu lisanno oo xoogaa caana aanu ka helno, intaasaan kaa doonayaa buuri. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam saxaabiga isaga hankiisii hooseeyey ayuu runtii diiday. Intuu saxaabigii iskaga jeestay, saxaabada ayuu doonayay inuu ku rabeeyo hanka sare iyo dadku inay dareen meel fog wax ka arkaan ama wax weyn ay hiigsanayaan, ayaa waxa uu ku yidhi Nebi Maxamed su'aasha tan ayaa uu saxaabadiisii isagoo la hadlaya oo aan saxaabigii gaar ula hadlayn reer miyiga ahaa, acajaztum an takunuu mila cajuuzi bani Israa'iil, miyaad ka caajisteen inaad noqotaan sidii haweenaydii ruuxa weyn ahayd ee reer bani Israa'iil oo kale? Gabadhii ruuxa weyn ahayd ama islaanta ahayd ee reer bani Israa'iil oo kale inaad noqotaan oo dareenkaas idingalo, miyaad ka caajisteen? Mahoos baad uga dhacdeen? Saxaabadu maba garanayaanba haweenaydan reer bani Israa'iil. Marka su'aashaasoo kale nebigu weydiinayay iyagoo aan garanayn buu doonayay inuu soo jeediyo. Saadinkuba imika ii soo eegaysaan tolow maxaa lagaga jawaabi, ayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada u weydiiyey. Deedna waxay ku yidhahdeen, rasuulkii ilaahayow oo haweenaydaa weyn ee reer bani Israa'iil maxay ahayd? Deedna nebigu qisadii buu bilaabay inuu uga sheekeeyo gabadhii iyo islaanta. Bal dhegaysta, waa halka inuu soconee. Wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu reer bani Israa'iil ka saarayay Masar ayaa dariiqii bay ka lumeen. Dariiqii ay uga baxayeen ee xagga Shaam ay u baxayeen, dabadeedna culimmadoodii buu ku yidhi, maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen, arrin baa jirta oo Nabiyullaahi Yuusuf, ambiyadii reer bani Israa'iil buu ahaa ee Masar ku aasnaa, ayaa markii geeridu ku soo xaadirtay buu dardaaran ka tegay ah in aanay reer bani Israa'iil ka bixin magaalada dalka Masar iyo magaalada Masar inaanay ka bixin, haddayse ka baxayaan inay isagana lafihii meydkiisa ka sii saaraan. Dabeedna waynu iska soo baxnay bay yidhaahdeen, lafihii iyo dardaarankii iyo meydkii Nebi Yuusufna wuxuu ku jiraa, dee waynu ka nimidoo Masar baynu kaga soo dhaqaaqnay. Oo wuxuu oo yaa garanaya Nabiyullaahi Yuusuf, yaa garanaya qabrigiisii halka uu yahay. Waxaa la yidhi, waxaa garanaysa ruux dumar oo weyn. Deedna cid buu u diray, way u timid. Wuxuu ku yidhi, waxaan kaa doonayaa inaad tusto qabrigii Nabiyullaahi Yuusuf. Waxay tiri, ha ka yaabin, xataa tucdiyanii xukma ilamaa ballan iyo shardi aad ii dhigto oo aad ii fuliso, waxaan doonayo. Islaantaasi tolow maxay tiri? Iyaduna tolow. Tolowma waxay tiri, adiguna aniguna hal baan doonayaa. Iyagoo xoogaa riyaa maya tiri tolow, ma guri ii dhisbay ku tiri, ma waxay ku tiri dahab baan doonayaa, dumarka dahab baa lagu maasheeyey, tolow maxay tiri? Bal su'aasha aan ka jawaabno. Wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, intaan uga jawaabin horta arrinka, ayaa way ku cuslaatay arrintaas inuu shardi iyo iska qaado iyo go'aan inuu qaato aanu garanayn wax ka soo bixi doona. Dabadeedna Ilaahay baa amar siiyey oo u waxyoodo, wuxuu yidhi, u fuli gabadhan iyada waxay go'aankeeda iyo heshiiska ay doonayso iyo ballanka ay doonayso inaad u fuliso. Waxay ugu jawaabtay, waa halkaan u socday, xataa waxay tidhi, akuunu macaka fil janna, bay tidhi, jannada ii ballanqaad inaan kugula rafiiqo, maha jannada inaan galo qura, halka Nabiyullaahi Muusow aad joogto inaan joogoon jannada adiga kula rafiiqoon kula mac noqdo, haddaa taa ii ballanqaadayso anna qabrigii waan ku tusayaa, haddii kale ina kala kaxee. Ballankii waa qaaday, Ilaahay baa arrinkaa faray. Dabadeedna gabadhii way soo kaxaysay, waxa ay geysay meel qabrigu ahaa
oo markii hore ahayd meel dhicaan ama meel biyo fadhiyeen biyaha ka dhurabay tiri halkan faqabay tiri halkii baa laga soo saaray markay sida uga soo saareen in soo qaadeen lafihi iyo meedkii ayuu dariiq u baxay oo dariiq ay heleen halkan maxaad ka fahanteen soo yimid aan fahmin waxaan u jeedo gabadhan meel yar oo ka kumay meereysan waxay doonaysaa anbiyaada waliba shanti ugu sareeyay mid kamid ah inay jannada kula rafiiqdo adiga dareenkaagu muxuu yahay aniga dareenkaygu muxuu yahay wa tusaale tusaalaha labaad ee aan doonayo inaan idiin sheegaa waxa weeye xadiidka saxiixa ah ee muslim iyo bukhaari ku jira nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam ayaa maalin maamaha ka mid a isagoo saxaabadiisa waaninaya ayaa wuxuu ku yidhi jannada waxaa gelaya ummadayda 70,000 oo qof baa gelaya oo ku gelaya bigayri xisaabin iyagoo lamaga xisaabinayaba cala tuul toos bay u gelayaan jannada nin ka mid a saxaabadii nebiga oo cukaasho la yidhaha ibnu mixsan ayaa dareenkiisu wuxuu doonay oo hankiisu gaadhay 70,000 tolow ee bilaa xisaabta jannada ku gelaya tolow adigu ma ka mid noqon kartaa wuxuu ku yidhi nebi allow dareenkiisa baleeg udcuu llaaha an yajcalanii minhum ii bari ilaahay in ilaahay aniga 70,000 mid ka mid aan noqdo nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam intuu u duceeyey ayaa wuxuu ku yidhi allahuma ajcalhu minhum ilaahow cukaasho mid ka mida 70,000 ka dhig nebi maxamed buu ka sallaxday ducadiisii sharafta lahayd ee ilaahay aqbalayay inuu 70,000 oo jannada ku gala mid ka mida bikayri xisaab uu noqdo saxaabi kalaa soo kacay markaasaa isna wuxuu nebi allow ana ii bari ilaahay inaan ka mid noqdo maanta jaaisad qudhaad la bixin iyo labanaba bixinayn tiyaa qaatay cukaasha saxaabiga labaada nebigu inuu mooralka ka dilama doonayo deedna wuxuu ihi sabaqaka bihaa cukaasha maanta cukaasha jaaniskii helay isagaa u dheereeyey tartankii iyo musaabaqadii jaaisadii la bixinayay waxa ku guulaystay cukaasha ku guulaystay waxaanay culimmadu yidhaahdaan culimaa u tarbiya markay ka hadlayaan macallinku markuu ardaygiisa doonayo inuu qanciyo isagoo xataa wuxuu doonayo aanu fulinayn waa inuu jawaab qancisa oo ardaygiina moralkii aan ka dirin waa inuu sameeya waa maanta oo waan ka xumahay maanta waa lagaa dheereeyey cukaashaa helay adna maalintii aad isugoo kale tusaalaha saddexaad maalin maalmaha ka mid a nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam albaabada jannadu ka sheekeeyey markaasaa waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam albaabada jannada waxaa ka mid a albaab ay ka gelayaan dadka salaada aada u ilaaliyey ahlu salaadku albaab ay ka gelayaan oo albaabka salaada la yidhaahdo waxaa kaloo ka mid a albaab ay ka gelayaan ahluljihaadku dadkii ilaahay diintiisa u soo halgamay ee nafta u soo huray ee mujaahidiinta halgamayaasha ahaa albaab ay ka gelayaan baa jira waxaa kaloo ka mid a albaab ay ka gelayaan dadka sooman ee dadka soomkooda ilaaliya soom faral iyo sunnaba ilaalinaya oo la yidhaahdo albaabka rayaan albaabka cokanaanta ilan way soo gaajo iyagu soo soomay oomin albaabkii cokanida ayaa loogu magacdaray kan waxa uu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam mid looga yidhiya albaabka sadaqada abuubakar dareenkiisii kor buu u kacay han sare iyo meel saruu ka fakaray albaabada jannaduna waa sideed oo nebi allowma waxaa dhici kara buu yidhi qof muslima oo intaasoo albaaboo jannada a looga yeedhayo wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam haa waxaan rajaynayaa weliba abuubakarow inaad adigu kuwa looga yeedhayo ka mid noqoto abuubakar dareenkiisa eeg nebi maxamedoo ka hadlaya albaabkaasaa looga yeedhaya qofka noocaasa albaabkaasaa looga yeedhaya qofka noocaasa dareenkiisii noocaasuu galay markaasuu nebi maxamed su-aashaa kula degdegay waxa kale oo tusaalaha afraad in idiin sheegaya uu yahay saxaabiga la yidhaha rabiica ibnu kacab alaslamiyi radia allahu canhu ayaa waxa uu ahaa sekreteer xoghayn buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u shaqeeya gacan yarihiisa buu ahaa nebiga ayuu gacan yaro ahaa u shaqeeya hawlihiisa gaarka ah ee uu nebigu u baahan yahay ayuu u qaban jiray waysadu u keeni jiray cadaygu u keeni jiray waxyaabaha nebigu hoose uu u baahan yahay buu u qaban jiray nebi maxamedna sala allahu calayhi wasalam qofka u shaqeeya ha yaraada ha weynaada wuu ilaalin jiray dabadeedna nebigu maalin maalmaha ka mida intuu ka dalbaday inuu wax u keeno ayuu biyihii waysada iyo baahidiisii u keenay deedna nebigu wuxuu ku yidhi sal war wax qabso maxaan ku siiya waxa uu la mid ahaa haweenaydii reer bani israa'iil oo kale ayaad moodaysay inuu inankani dhaqankeeda lahaa
ديدنا وحكولي أسألك مرافقتك في الجنة وحن دوني يا إن أنك قول الرفيق النبي الله جنده أنا وحن دوني يا عديك إن أنك جنده أين وضق الله الدنيا النبي محمد وحبا دونه وقبان لها باتري مو كفكرين وحن يرسوك وحن دوني النبي محمد نرش باقيا أو تآخرا إن أنا النبي محمد سيدو ما كوا أكتوبة الدنيا كومن إن أنا آخرين النبي محمد كالبدين أو النبي محمد لتشرو أو الله درس نقضه أسألك مرافقة في الجنة بودي نبي عليه الصلاة والسلام دين أرهم بودي بي نيك دون يا ما روح دمر كي دون إسا إن نبي محمد أول الرفيق وحياب النبي كل تردار من مركاه إن كي تردار كسي أدقنا قاضة نبي وحكولي أو غير ذلك وروح كلام دون إسا ما قبصنا إسا دي دوري هو ذاك أنا وحن دون ياون إن كنا ذاك أول الرفيق ديدنا النبي وحكوا لي حدابا فأعني على نفسك بكثرة السجود رواه مسلم حديث صحيح مسلم ورينا يو واحد يقول ده داشا وأن كادون يا نفط هذا إن السجود بديسه صلاة أنت بدن صلاة كود دال سنياش كود دال سجود تلاوة كود دال كود دال قف سجودي سبدن تهاي أو آت صلاةها أنت كذا أو سجودي سبدن تهاي نقاء قف كدون يا النبي محمد هذا الله رفيق نقدم حال الدون يا هنكي سؤال نقضه إنه نبي محل الرفيق نوضع محل قد دونية صلاة نول أو فربدن اللي تكده فرق يسو النبئين إلى عليه مال المال ما كم دوات صالح الشنادة أي النبي محمد صلى الله عليه وسلم أي واكي قارض الليبتي واكي النبي محمد صلى الله عليه وسلم مركي دبل إلي معشان كل الليبتي مقاهلة لقود لبين مكة يكون سيدان كو قلي قريشات إسكا قبح waxa lagu ogolaaday inaad qaxdo oo aad u wajirto madiina gaaladuna waxay go'aan soo saareen in nabi maxamed la dilaba waxa uu ulamaa hadhin ciidan dhan intay soo diyaariyeen ayaa sida kutubu siir sheegayaan ayaaba gurigiisa loogu tala galay habeenku baxayay in la dilo maanta amarka la siiyay ee nabi maxamedna aanu bixin ka hor markii la yiri fasax baatay ogolaanshaha la siiyay ayuu waqti duhura ayuu wuxuu u tagay saxaabiga ay saaxiibka ahayn Abu Bakar gurigiisa waxa uu ku yiri waxa la iyo ogolaaday inaan imka ka baxo magaalada oo aan iskaga qaxo Abu Bakar radiyallahu anhu wa ardaahu balu fiirso haddii Nabi Muhammad waa la dilaya hada qofka soo qabta 100 geel la siin doona oo cascas oo geel ku ugu qaalisana saxaabigi Abu Bakar rihlada noocaas ee dib leh ee dhiga la daadinayo ee inta soo cisho la safrayo ee saxar la madagaal la marayo ee cadceedu kulushahay ee sidii la doono ee raashinku laga yaabo inuu yar yahay noloshuna ay nolol khatar tahay ayaa wuxuu fi suhbata bi abi anta ya rasuul allah abahay baan fugu furtay waa kalmada ay isticmaali jireen yaani adigaan ku doortay rasuulki ilaahayo ma ku raaca oo aniguna ma kula wadaaga safarka isaga nabi wuxuu naxam saxaabiga hankiisa ka war in diinta uu jihaado oo nabi maxamed ku aqdhinto oo uu qaxo oo uu busaaradeesto oo la dilo ayu doortay hadaba hanka shanta tusaale hadaynu shan ka dhigno waxaan doonayaa in aan idin sheego jannada hadii la jannada galaysa soo nicma maaha hadii la jannada galaysa nicma ma tahay ha jannada in la kala doorto hadaba hanka hanka sare ku jira jannada la siin kala doorto نبي محمد صحابتي سوح وبراي إن جانا إنه وقت تجي إن إنه حتى عشان هذا كلا دوا إلا عشان هذا ويك راس الرئيس عليه ما لما ما كم إذا النبي صحابتي سوح وكوري إذا سألتم الله حداد إلهي وحبر يسان فسألوه الفردوس كنة الفردوس ويديسة كنة الفرد كنة أقول ما تفردوس لا إله بري إلهي وايو فإنه أوصد الجنة كنة التأجو فضل جبدا ويه أوص الرئيس وقيمها وين iyada ayay ka soo burqadaan jannada wabiyadeeduna wabiyada jannada ee quraanka lagu sheegay kala duwan ee malabki iyo biyihi iyo caanihi kala ah afarti kala duwana halkaas ay ka soo burqadaan arrimaha aynu ka hadalay walaalayaal waa arrimahi aakhiro imika waa jannadu waa aakhiro hijrada waxa lagu helaya ajrigi aakhiro ruuxa dumarkeen nabiga la hadashay nabiyullaahi muuse waxay doonaysaa waa janno iyo aakhira wanaagsan bay doonaysaa inankan yareen nabiga xoghaynta u aha jannu doonayay
marka su'aasha isweydiinta la waxay tahay arimaha adduunyada iyaga talo miyaan iyadana in lagu horumaro miyaan diintu taasina in dadka muslimiinta ay han yeeshaan adduunyada ma iska deynayaan mise hanba yeelanayaan waxa la doonayaa adduunyada horumarkeeda inay ka hadaan mise inay adduunkana sida aakhira ay ugu dadaalayaan ugu dadaalaan waxaan jecelahay adduunyada waa lagu dadaalayaa nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam xadiis baa wuxuu ku yiri xadiisku waa saxiix imaam axmed iyo بخاري في الأدب المفرد يبقى كسورين إياه وحأوري إن قامت الساعة هذه ساعة دعيس ساعة دي بقى مكلا أفوفة يصيري متكي نوحة كتير تفصيلة قعنتيسة فصيلة واحة وي جيت تمراتك أبغال كيسي هذه أكرا يو إن تان صورتا لأفوفين إنو جيت كابيرو هسامي وادو يدي جيت كتمرتو واحدة علماتو صدح سنة إلا توبان سنة أيو كبحة ما هبر تماندو يبصل صدح بلود كدي بلسوقيه قيامي هو ما كدعى جيت كان لما بقى انتفاع يبا جيت كنا هو جيت مدد أرقادنا يا عدي انتفاع سنة لما بقرنا يو قيامي ما بدعى يبا دين تنا واحد كل هذا كجرسي أو حبر وح أي كقطع الحديث كان علماء دو أمضى مسلم كي إنا يهين أمظهر مركا يا أسعته إنا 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 عالم ككوه جامري النقدان هذه قوتك يا وحلا عنا يا أمضى مسلم كهرو مرتاه محي نقول يا أمض أنا بهان عيد أنك عن تهاص بيجن كده ده البليش وحيا بها أين تصالها كسوق هذا كرنا وحكم ده نبي الله يوسف عليه السلام نبي الله يوسف أو أباري مصر تي وشوقة أي كل عيسو أو وليبة دولة ده يمدح وينها يبقر كاسي أنا مسلم بهين أيار ريو فصير يا إن تدبس سنة أو أباري أي أمدن كسر السودان تدبس سنة أي كهر ريان برواقينا دبديدنا وح وإيمان يا بقر كي مركز ولي أنا جا أرن كا أي حرس قرشين تا يها يجهين تا يما الكاسي تدبس سنة أبارتها الله جب حيا الله تشيل لها أي قط جيس الله سمين لها أي ولي يها أنا جا أي حرس أو دلبنا يا خدد أي برنامج يقرشو كين يا تدبر السنة هراء أبا برواقة ده إن وحنا لعنة وحنا لدكتور تدبر دي السنة دمبوك كسر يا أمضي وحقو كيدي تدبر دي هراء قرشه أمضي إسلامك إسكام صعته بلا قرشانك ما صعته تدبر دي السنة مصر ما هي دتك عالم ككلاود الدواد جنا يلا جوب بادي وحنش على هاي إن كسر جب جبيو آيتها قرآن كا في سورة كتيرة في سورة البقرة كتيرة فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب إلى هيلي دتك وحكم ذلك وهنكو ذهو سيئو اقتلينو دي دي يسأينو فهنو آيذها نوفير صدا دتك وحكم ذلك مد أورانا إياه وحن دون يا أدوية أو قرعة آخرنا نصيبكم عليه إلهي مركب بري وحن لي إله عافمات إله وحن دون يا أقون إله مدحتين من دون يا إله عافمات من دون يا أيوم بقرنا يا آخر إيدا يور كده إيدا برنامج كبو جمة شرتو كواسي إلهي سوى شيء جاي وحولي آخرنا نصيبكم عليه كاسي وحوي وأدوية دون قيمة ماله ومنهم وحكم إذا أمضي يدتك وحكم إذا مثل له ربنا آتنا في الدنيا حسنة أدو يدي وحول لي إله وعاف ماضي سي وعلم النافع إسي وأبط صالحة إسي وسوجد صالحة إسي ودي وناكسن إسي وأرساق بركيسن إسي وأمن إسي وناك أردن إسي هيه لكن إنت أقولك الدين مايو وفي الآخرة حسنة آخرنا إله وناكيدا إسي شندي إسي رالي أهانشيه إسي ee aragaaga in aad iga ku arko igu arsaaq aakhri waxay wanaag leedo dhana isii ki hore uu la wadaaga wanaag doonay in ka badan ba adduunyada uu weydiistay laakin muxuu dheeri aakhri uu weydiistay waqina azaban nar narta ololkeeda iyo cadaabteedina iga badbaadi ayuu leeyahay waxa halka aayadaha laga qaadanaya qofka muslimki adduunyada uu ku dadaalaya aakhirana uu ku dadaalaya sida darteed walaalayaal waxaan ku soo ururinayaa kulankeenii inoo socday lixda cisho istaraatiijiyadeenu kala hayn waxay ahayd in nolosheena ay wax ka bedesho adduunyadeena ay wax ka bedesho aakhiradeena ay wax ka bedesho
salaadada inay wax ka bedesho soomkaaga inay wax ka bedesho adduunyada sidaad ula dhaqmayso ay wax ka bedesho jaarkaaga ay wax ka bedesho gurigaaga ay wax ka bedesho sidaad maanta ula dhaqmaysaa jaarka agtaada xilba ku saaray ilaa xilba lagu saaray waa lagu waaniyay jaarkaagii maxaad ka yeelaysaa waa lagu waaniyay gurigaagii maxaad ka yeelaysaa waa lagu waaniyay naftaadii maxaad ka yeelaysaa wixii lagu sheegay ilaa waa inaad sahay iyo saad aad sii qaadataay maxaad ugu talagashay oo aad ka faa'iday waxba tari mayso halkan ay culimo nagu waaninayso muxaadarooyin isdaba joog ay noo qabteen intaasood ku sheekaysaa waxba tari mayso waxbaa iska kay bedelay noloshaydiibay wax ka bedeshay dabadeedna waxaan doonayaa noloshaydii inaan dabaqo weliba waxaan ilaahay ugu mahadnaqaya walaalayaal inay inoogu soo beegantay bishii rabadaan wax badan aanay ka harsanayn bisha rabadaan oo bisha sahayda la qaato sidaas darteed waxaan idinkula talinayaa walaalayaal hadday sadaqo tahay iyo waxbixinteedii inaad ku dadaashaan hadday tahay waxbarasho inaad ku dadaashaan soomka in lagu dadaalo salaadii in lagu dadaalo waxbarashadii in lagu dadaalo iminka lix cishoon baynu waxaysa siinay aqoontii oo dhan inaad barataan oo halkaa idaan kaga harin ood masaajidada timaadaan oo aad madaarista timaadaan oo aad waxbarataan baa la doonayaa waxaan doonaynaa inagoo dal ummadda muslimka oo dhan la doonaynaa laakiin marba xaafaddaa la joogo iyo deegaanka la joogo aynu ka hadlaynaa deegaankani ma hagaagayo dumarku haddaan inoo hagaagin deegaankani ma hagaagayo hooyooyinku haddaan aynoo hagaagin deegaankani ma hagaagayo habluu haddaan aynoo hagaagin waxaynu u baahannahay ummad nool oo kooda jilicsan ilaalisa oo kooda wanaag waxayaa uu dadaalayo oo kooda wax garanaya uu dadaalayo oo isku tashato inaynu noqono taa diyaar ma utiin diyaar ma utiin mustaciddaat allah inaga aqbalo allah inaga aqbalo haye waxaa halkan lasoo sheegay waraaqo badan oo duco ah su-aalihii dee intii laga jawaabi karayay waa tii laga jawaabay waa caafimaad usoma waa su-aalo waraaqahaasi waa waxay dadkaasi walaalihiin dalbanayaan waxay u badan yihiin caafimaad sida lay sheegay cilmi ubad iyo khayro khayr o dhan baynu ugu ducayn ba maxaynu saddex arrimood ugu soo koobiba بسم الله والحمد لله الثناء لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اغفر لنا ذنوبنا وسع لنا في دارنا وبارك لنا في رزقنا إله عصر جمعات أين توقنا علم بضنا أي نوشيقان مركي حديث النبي صلى الله عليه وسلم وكور قلين ساعة الإجابة سلاة عسر كتيرا إن وقتك كتيرا إله تاونا وافج إله ساعة الإجابة نوافج ilaahu dembigayga dhaaf oo kii waalidkayga dhaaf oo kii muslimiinta dhaaf ilaahu ifsan aakhrasan toobadsan camalsan baan ilaahu ku weydiisanay intii nebiga raacday ee rumaysay ee la rafiqday ilaahu naga dhig ilaahu rabbigayo adduunka noo barakee oo aakhrada noo barakee cilmi naafaca ilaahu nasiih camal saalixa ilaahu nasiih cibaado khaalisa ilaahu nasiih arsaaq barakaysan ilaahu nasiih uwad barakaysan ilaahu nasiih aswaaj barakaysan ilaahu nasiih adduunka wanaaggiisa ilaahu nasiih aakhre wanaaggeeda nasiih balaayoonka meerayo dhan allah naga xijaab balaayooyinka meeriyo dhan ilaahu naga xijaab walaaladayaa walaaladaydaa fariimaha gaarkaana soo fartay iyo dhibaha sheeganaya ilaahu dhibta ka wada dulqaad inta xanuunsanaysa xanuunka allahay uu ka dulqaad inta xanuunsanaysa xanuunka allahay uu ka dulqaad inta ubadku ka sikaylaysa ilaahu ubadka u hagaaji inta ubad la-aantu hayso ubad khayr qaba ilaahu sii ooriyaha iyo odayaasha ilaahu noo wada wanaaji dhallinyarada ilaahu noo wanaaji hablaha ilaahu noo wanaaji inamada ilaahu noo wanaaji ragga ilaahu noo wanaaji culimada ilaahu noo wanaaji madaxda ilaahu noo wanaaji ummadda muslimka oo dhan ilaahu noo wada wanaaji ilaahu qalbiga noo wanaaji ilaahu qalbiga noo wanaaji ilaahu cibaadada macaankeeda iyo malabka iyo raaxada ay cibaadadu leedahay ilaahu nasiih intii nebiga waxa weeyaan dariiqiisa ku toosan ilaahay ay naga dhigo ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار كلنا كان نوصى دمادين انه خيرك يسوغن ميد ان وخ كره يسوغ الله نغا اقبل الله نغا اقبل الله مرر بدن مرر فر بدن الله نو سورت غلي نو نفضوده وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.